أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد وراركي وقدن بيه دلاغي وينا اي أمد الصوماليا فهد ياسين حاج داهر اياكو قوليستي كورسيغا هوب سيديتان اللي حسل مركاسينا وحاو كامد نقونا يا حلبانا دا بارلبان كفدرالك صوماليا ahinta la yaab kale oo ay umada Soomaaliyeed la yaabeen ayaa ah in Fahad Yasiin oo mar kale magac beddeshay isla markaasina markaani Fahad Yasiin Haaji Daahir waa u beddelay Ahmed ayuuna meeshaasi soo geliyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socota doorasho lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo deegaan doorashadu ay tahay Shabeelle doorashada ayaa waxaa lagu horeysiiyay kursiga Hoob Eversidetan lix oo u tartamayay la taliya qaranka amniga Fahad Yasiin Haaji Daahir kaas oo doorashadiisa aad isha loogu wadahayay kursigaani ayaa waxaa sidoo kale isku soo taagay hal musharax oo la tartamayay Fahad Yasiin kaasi oo lagu magacaabo Ahmed Macallin Ahmed wuxuuna u ahaa malxiis maadaama kursigaani uu si gaar ahi loogu xiray la taliyaha amniga dilaaga weyn ee farmaajo Fahad Yasiin Fahad Yasiin ayaa helay 7 cod halka musharaxi la dartamay uu isna helay 24 cod sidoo kale waxaa halaabay 3 cod sida uu sheegay gudiga Siid ee Hirshabeelle guusha Fahad Yasiin ayaa ahayd mid la sii filayay maadaama uu dadaal xoogan u geliyay kursiga oo uu horay ugu fadhiyay Faarax Sheekh Abdulqaadir ninkan oo 5 sano la soo dhaafay aad isku qarinayay ayaa 7 isa soo shaac bixiyay isagoo doonaya inuu ku biiro golaha federaalka Soomaaliya Si kastaba ha ahaatee codkiisa iyo sawirkiisa ayaa in muddo ah lagu mashquulsanaa eminka bannaanka ayuu iskeenay laakiin arrinta la yaab kale ayaa noqotay Fahad Yasiin oo magacyo kala duwan u isticmaalay dokumentiyadiisa ayaa lagu diiwaan geliyay magac aan horey loogu aqoon oo ah Fahad Daahir Ahmed oo ahaa mid ka baasaboorada ku isticmaalo taasoo ah bilow cusub wajiga cusub iyo magac cusub oo ku daahfurayo bogiisa cusub ee siyaasadda isla markaasina xasuuq cusub ayuu umada Soomaaliyeed ku bilaabayaa dadka Soomaaliyeed ee dhageysanaya warkaasi ayaa aad ula yaabay Fahad Yasiin Haaji Daahir ayaa la dhihi jiray laakiin iminka waxaa loo bixiyay ama loogu yeeray mid ka mid ah baasaboorradiisa Fahad Daahir Ahmed taas oo ah inuu haysto ninkaani baasaboorro aad u fara badan oo adduunka aanan looga aqoonsanayn in uu yahay nin sax ah oo hal baasaboor ku socda si kastaba ha ahaatee kursigii waa uu soo qaatay guddiga khilaafaadka ayaa war laga sugayaa ninkii lagu magacaabi jiray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa asigana laga awood batay isla markaasina shibka yiri hase ahaatee lama oga waxa uu soo wada asigana guddiga khilaafaadka ama guddiga heer federaal waa ay joojiyeen laakiin warkooda waa la maqli waayay dhinaca kale guddiga doorashooyinka oo shaaciyay in lagala wareegay barihii bulshada guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale shaaciyay in lagala wareegay gacan ku haynta maamulka barihii bulshada ay u isticmaalayay guddiga sida websaytka facebookka iyo twitterka warqad ka soo baxday guddiga isla markaasina uu ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle ayaa lagu sheegay in guddiga uu ku wargelinayo inta danaynaysa doorashada iyo dhammaan umadda Soomaaliyeed in lagala wareegay barihii bulshada ee guddigaasi guddigan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso mas'uuliyad darro aad u weyn iyo tallaabooyin lagu carqaladeynayo hannaanka doorashada tallaabada lagula wareegay dhammaan baraha bulshada guddiga waxa ay muujinaysaa mas'uuliyad darrada iyo carqaladeynta lagu hayo doorashada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay sidoo kale qoraalka guddiga ayaa intaasi ku sii daraya haddaba waxaan caddeynaynaa in wixii la soo geliyo inta dib loo soo celinayo ay yihiin waxba kama jiraan ugu dambeyntii guddiga doorashada dadban ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya macluumaadka doorashada uu ku soo gudbin doono shir jaraa'id ama waraysiyo xogaha doorashada waxaan ku soo gudbin doonaa shir jaraa'id ama waraysiyo ayay yiraahdeen qoraalkani waxaa si wadajir ah u soo saaray guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle Mawlid Mataan Salaad oo ah guddoomiye ku xigeenka guddiga iyo Cabdikariin Cabdicasiis Aadan oo ah xoghayaha guddiga doorashooyinka waxayna taasi muujinaysaa in guddiga dhexdiisa ay jirto kala qaybsanaan u dhexaysa xubnaha guddiga fiid ee doorashooyinka qaranka kuwaasi oo ah guddoomiyaha iyo tiimkiisa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayay raacsan yihiin laakiin kuwii kale ee qaybta baraha bulshada gacanta ku hayay waxa ay raacsan yihiin dhoohane iyo Fahad Yasiin sidaas ayayna ugala wareegeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa dhammaan waa ay ka tuureen iminka ayaga ayaa maamulaya oo nabad iyo nolol ayaa waxa ay rabta ku soo qoraysaa si kastaba ha ahaatee dilaagii umadda Soomaaliyeed
xilibaan ayuu noqday. Fadlan haddii aad ka mid tahay taageerayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta calansida media, waxaa idii furan ra'yigiina in aad ka dhiibataan dilaaga weyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaan noqday. Muxuu noqonayaa baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya? Maxaa laga filan karaa dilaaga weyn ee qusla in uu maanta xildhibaan noqday isla markaasina guddoomiye ku-xigeenka dalka uu mar kale isku soo sharaxo? Haddii uu gacanta ku dhigataa, waxa ay noqonaysaa sharci dejintii dalka in uu gacanta u galo, amnigii qaranka gacanta u galo, hay'addii nabadgelyada ama NISA gacanta uga hore uga hayay, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed gacanta ku dhigo, ummadda Soomaaliyeed gumaysi cusub miyay galaysaa iyo xasuuq? Fadlan ra'yigaaga 5 daqiiqo ku soo koob oo si xor ah u soo dhiibo adigoo mahadsan. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi iyo farmaajo oo aan lagu casumin shirkii midowga Yurub iyo Afrika isla markaasina loo diiday inuu safro. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa lagu casumin shirka midowga Yurub iyo Afrika ee magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka sida ay ogaatay warbaahinta. Midowga Yurub ayaa magaalada Brussels ku soo dhaweeyey in ka badan 40 hogaamiye Afrikaan ah si uu u soo ceshto saameyntii gobolka oo hadda ay ku xoogan yihiin Shiinaha iyo Ruushka oo sameynaya maalgashiyo xoog leh. Sida ay ogaatay warbaahinta, sababta aan madaxweynihii hore dhowaan ee Farmaajo lagu casumin shirka midowga Yurub iyo Afrika ayaa lagu sheegay inay tahay inuu dhammaaday waqtigii uu dastuurka u ogolaanayay inuu madaxweyne ka sii ahaado waddanka Soomaaliya. Sidoo kale arrintani ayaa loo sababeeyey inay tahay siyaasadda murugsan ee gudaha Soomaaliya ka taagan, taasi oo sababteeda ugu weyn uu leeyahay dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo dalka gaarsiiyey meel isjiijiid iyo doorasho boob ahi. Mareykanka ayaa dhowaan sheegay inuu xayiraad fiisa saaraya madaxda Soomaalida qaarkood, inkasta oo aan la shaacin magacyada, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu ku jiro dhowaane Farmaajo iyo dilaaga weyn ee qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama uu yahay awoodda dowladnimada Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa ku fashilmay inuu dalka ka qabto doorashada waqtigii loogu talagalay, wuxuuna mar isku dayay inuu sameeyo muddo kororsi 2 sano ah, taasi oo uu kala kulmay dhaleeceyn xulafada reer galbeedka iyo daneeyayaasha gudaha Soomaaliya. Isku daygii uu Farmaajo ku doonayay inuu muddo kordhin ku samaysto ayaa waxay sababtay inay caasimada Soomaaliya marti gelisay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daabacsan midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka hor yimid muddo kordhintaasi. Midowga Yurub ayaa ballanqaaday inuu dalalka Afrika siin doono taageero xooggan si loo xoojiyo caafimaadka, waxbarashada iyo xasiloonida Afrika, wuxuuna ballan qaadayaa kalabar maalgashiga cusub oo dhan 300 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 340 bilyan oo la bilaabay si loola tartamo hindisaha Belt iyo Road ee Shiinaha uu wado. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin sababta uu Farmaajo uga baaqday shirkaasi, waxaana shirkaasi Soomaaliya uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciin Muuse Cali. Si kastaba ha ahaatee, dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa sharaf dhac halkaasi kala kulmay, maadaama Afrika inteeda badan halkaasi ay joogto xilligii uu madaxweynaha sharciga ahaa waa uu ka qayb galay. Laakiin hadda waxaa la yidhi maya khaswale ayaa ka tahay dalkaaga. Dhinaca kale, wasiire Cabdirashiid oo shaaciyey inuu saxiixay heshiis shidaal iyo Farmaajo oo buriyey, isla markaasina boob xooggan ayaa jira. Wasiirka Badraalka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inay la saxiixdeen shirkadda Toastalan ee Eki Somalia Oil 7 xirmo oo shidaalka ahi, isagoo sheegay inuu ku garab siiyey madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Inkastoo horay xukuumadda ku dhawaaqday in aan wax heshiis ahi la geli karin inta lagu guda jiro xilli kala guurka ahi, ayaa waxaa muuqata in qorshaha lagu suuq geynayo xirmooyinka shidaalka ee horey loo sahmiyey uu yahay mid dhaqaale lagu raadinayo, gaar ahaan ololaha dib u doorashada dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday dhowaane Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa sheegay inuu buriyey heshiiska uu galay wasiirka Badroolka, sida warbixintii ugu dambeysay sheegayso. Fila Soomaaliya ayaa qortay war saxaafadeed burin heshiiska xirmooyinka shidaalka ee uu galay wasiirka Badroolka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddeynaysaa in heshiiska uu saxiixay wasiirka Badroolka iyo macdanta uusan wax wada tashi ay kala yeelan madaxweynihii hore dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, iyadoo la tixraacayo wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray 7 Agoosta 2020, taasoo lagu joojiyey inaan la geli karin wax heshiis ah xilligaani lagu jiro doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddeynaynaa inuusan dhaqan gal ahayn heshiiskaasi uu haatan soo saxiixay wasiirka Badroolka, ayaa lagu yiri madaxtooyada Fila Soomaaliya. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.